وزير كوحيغانكا قرشينتا اي سوماليلان ايا وحا او كهدلي اريما خوسيا امانكا غوبالكا اوضل وريها يغا نور الدين عبد الله دوكسي ايا واركان انو صودراي وزير كوحيغانكا وسارة قرشينتا سوماليلان حسن داهر دنبيل aya waxa maanta mar ku la hadlay warbaahinta ka howlgasho gobolkani awdal xarunta gobolka awdal ee magaalada Burma ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda amniga ee gobolka isagoo ana sheegay wax dhibaato ma jiraan gacanta lagu hayaa wax dhibaato khilaafka khilaafka waxa dheer dhacdayna wax dhibaato ku keenayso shirka Brussels ee waxa ka Brussels oo leeyahay Brussels oo leh wixii horumar laga shaqeynayaan ummad oo dhan baa wadare wixii ummad ku dhaqan oo dhan baa marka wax dhibaatooyin ma jiraan maray marayaan insha Allah cidii kale isku dayday inay qabaysaa kolay ka yarmayn aanan ugu yeelin ka yarmayn inaan taa noqoto uma baahnayn inaan raaho sharaxa koox iyo ruub baan xiyalaya shir waa laga maqlaan karaa laakiin horumarka dalku ama horumarka gobolku cid kastoo ku dhaqan ku indhala xuriyana ku miskiina ku xoogle ku dowlada intaba dambuu sidoo kale waxa uu ka hadlay tabashadii ay hor dhigeen odayaal dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo isagoona arintaas ku tilmaamay tabashada sadarada guud ee keenayna ama madax dhaqameedka gobolka awdal u dhanaayna waxa weeyaan wax iyaga oo dhan ka dhaxay wax kalidi ama mid gaar ah ku ahayn ma ahay mid gaar ah guudna sidoo kale dibar horaba sheegay madaxweynuhu wuxuu ma u fulaysan marka hore si fiican bay u soo bandhigeen qurux badan aad u wanaagsan cilmiyaysan oo runtii wax dhalilaya ka muuqan dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweyne yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo runtii may fulaysan markii way ka howlgaleen oo laga howlgalay madaxweynuhu wuxuu saaray guddi guddigii waxay soo gabagabeeyeen muddo badan kadib iyagoo ka baaraandegaya qodob qodob istur taageeya waxaa ka soo yeeray suudaan dhaqameedka ama wax dhaqameedka gudaha ee gobolka awdal iyagoo midnimo isku taageeya ayaa guddigii loo saaray ay maalintii soo gabagabeeyeen waxayna hortaadaa madaxweynaha qorshuhu wuxuu yahay diyaar ilaahayn madaxweynaha diyaar ilaahu dhowaan ay ilaa annaga iyo madaxweynaha waxaan ujeedaa wax dhaqameedka iyo madaxweynaha ama dowladuna weli madaxweynaha wada socdaan ugu dambeyntii waxa uu carab ku adkeynayay wasiir ku-xigeenku isla markaasina uu sheegay inta doonaysa inay waxfaarto isku daydo inay Soomaaliland fayashaba siyaasiya ama jabhada ama qofasho shaqsi jabhada ama shaqsi siyaasiya ama shaqsi sudaara waxaan u sheegaynaa inaanu burburin karin nabadda inaanu waxriyeyn karin ummadda نور الدين عبد الله دكسيه تلفاشك عالمي جاي الصومالي شانل مقالة بورما